مسؤولين تحسب جم محافظ كاي كل مية قبل كتقدر وهرية قدومية حسب جم محافظ كاي كل مية قبل كتقدر حسن متان قدومية كابيك حسب جم محافظ كاي كل مية مدن الشام حاج أحمد أيام ما تحرق كتر يا حفي سعر سب حسب جم محافظ كاي كل مية كوي لندن قدها مقالة برعاء مناسبة ضو كوبان وكل دوان ولو سمي حري كتر كحفي سداسي أيام وحوا رنتي كهلي قار كمدا تاجر ياش حسب جم محافظ كاي كل مية وحانيت المامين تاجر دفع وينه هي حسب جم محافظ كاي كل مية رقي كو هالقمي هالقمي رقي رارنك كوتشي راي روسيا شبان رقي ريغن لها لا يا ري غوضو نيمان كو نفلها روحك استبا داقي روكات كي رقي مالنتي خذا يا بارود الرقنا كوشي كويا شانشنا ردو يوم يسالو تاقر سنة حسب الحاك وكل مية وحنا يا حافظة دان هاي وحنا هاي كل مية إن حفيز كان وحفيز كي هالبولها وها حافظة لندن هاوينكا إن وحبضن ده oran mayno xafiiska waan la furaya waxaanu leenahay taageerayaasha kulmiye waxay kaga duwan yihiin taageerayaasha kale waxay ilaalinayaan akhlaaqda doorashada minkana cududdayada iyo codkayaga basiinayna xisbiga kulmiye maantana sida daraadeed ay nooga jarayaan gurigayaga xarigii xafiiska wuxuu ku yaalaa xaafada maxadka dhalinyarada si soo abaabushay ee quruxda badan ee diyaarka u ah inay codkooda isla garab taagaan xisbiga kulmiye waxaan idinku mahadnaqaynaa abaabulka iyo firfircoonida aad muujiseen geesta kale mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye gobolka togdheer ayaa iyagu ugu mahadceliyey taageerayaashan iskoodu furtay xafiisyada waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaanu jarnay xafiiskii labaatanaad baanu xadhiga ka jaraynaa oo ku yaala xaafada london runtii waa xafiis aad iyo aad u abaabulan waa xaafad shacbi badan leh waa xaafadaha uu ku faano xisbiga kulmiye xafiiskan iyo xaafada london waxay ka mid tahay xaafadihii guusha kulmiye 2010-kii goobihii laga dhaliyay hormuudka ka ahaa maantana insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa guusha 2017-kan inaynu xaafadan hormuudka noqon doonto waxaa jooga haween iyo dhallinyaro abaabulan oo firfircoon doorashadii wax yar baa inaga xiga shaqadan aynu wadnaa waa shaqadii doorashada loogu diyaargaroobi lahaa diyaargarowga aad gasheen baa laydinka rabaa inaad sii wadaan oo maalin walba aad sii kordhisaan doorashadu waxaynu rabnaa inay si nabadgelyo ah u dhacdo insha allah waayo innaga nabadgelyada danta inoogu jirtaa soomaalilana danta ugu jirtaa xisbigii qaar xisbigii talada hayay baynu nahay wax kasta oo yimaada waynu u dulqaadanaynaa innagu insha allah xisbiyada kale ee mucaaradku intaa qoryo qoryeyn bay wadaan shalay to meel leedo harada baabuur aan xisbiga kulmiye leeyahay oo waftiya lagu jijabiyey waxaasoo dhan waxa weeye waa waxyaalo doorashada lagu calqaladaynayo wadda mahadka sida fiican isu abaabushay iyo hablaaba taageerada ballaaran aad muujiseen ee xisbiga kulmiye aad u muujiseen xafiiskani waa xafiiskii afraad ee maanta aanu xadhiga ka jarro waan ku faraxsanay taageeradiina runtii aad iyo aadna waan idiin soo dhoweynaynaa waana idinla shaqaynaynaa waana iskiin barbar taagaynaa kaadharkiina ilaashada kaadharka dhallinyarada dad baa jira kaadharka ka urursanaya yaan been laydiin sheegin kaadharkiina gacanta midu ku haystaa si aad ugu codaysaan 13 Noofeembar haddii ilaahay ka dhigo ballanteennuna waa xisbiga kulmiye oo mar labaad hanta xukunka dalka si uu dhammaystiro horumarka ballaadhan aynu higsanayno yaasir cabdilaahi kahin telefishinka caalamiga star tv magaalada dabruco